إلهي وعن كدارنا يا مجا إلهي إن الشيء يا رونتا إن الشيء يا رونتا رونتا أوردن أن الشيء رونتا أوردن أن الشيء وحكلنا أنا الشيءين وحكلنا أن الشيءين رون ما هني رون ما هني أنت أسكتي سؤالها توسك وحكوا جديد أنا قرينا ذا كدفاعية كدي من سؤالها كروس إكساميشن كم سؤالها جود بن وحكوا جديد أنا حفيز كحلاليا جود محكمة تحل كسي سؤالك ويديك رتا أبو كاتب مالين ونكسن سيد علي مالين لما ذا أبو كاتب واحد محكمة دا لو ذاك تا بعد هذا أدوية انتهي حلقة أي دعضي مالينتا تاريخ ذا هي السنة كا وحيا دعضي مالين جمعة هبين سبدي سوق قلايو تاريخ الباطني اللي سنة كا لو كن لاتني أفر جمعة ذا سي مالينتي جمعة ذا وحيد عاي عد أن أديق أهين وشيغي كرت مالها مالينتا جمعة أضو فرايا مالين مدهي دي محيي هاد مالنتاس ابو كاتب سيده مالنتاس اي كو بلاابت سيده واخو دحاين ما كوارما ماي مالين اهن صبحي ها marka hurdada ka kacday ha maxaa dhab maxaa sameeyso oo talaabooyin subaxii hurdadan ka soo kacay maalintaas hurdadan ku daahay walaalkay maalintaas south africa imaanayay aniga maadaama ila boorkan ka shaqeeyo ila boorkan soo aaday ila boorka waxaan imaaday 4 saac iyo bar abaarahaas walaalkay ayaan soo waday maalintii oo dhan oo wareejinayay oo ehladan ku wareejinayay isku aabo isku hooyo aan baan ahayn marka ehladii asaga ree aabiis dhankiisan soo wareejinayay 2 saac iyo bar maray ku aadanta habeenimo ayaan guriga aabey imaaday waxaan u keenay walaalkay soo degay aabey maadaama uu hurdayay aabo uu hurdayaan soo wadaan yar marka insha Allah bariya ku keenaa waa subaxnaa abuu kaate X control mar amareyno walaalkay sim card Soomaaliya ma haysan wuxuu yirkiya raba cabitaanada la isku shiiday maqaayad meesha ku taalan uga gaday marka haaskii inuu u gadaa wiir aan waxaan dhaaf marka waasi qaadana 4 xaba meesha ka qaatay walaalkay gurigiisa geeyay 3 saac iyo rubi meelahaas ay ahayd marka walaalkay gurigiisa geeynaayay gudoomiye walaalkay gurigiisa ka tagay wadadii xoosh aa qaaday oo X control maraysay xaafadeeda xaqii iga dhaweeyd xafadeed adiga waxaan tagay 3 saac iyo bar gurigeega ayaan galay afakaada cabitaankii okay guriga markaad galeysay guriga ma aada galay mas waa laga furay haaskayga ayaa furtay awkaate guriga ma aada galay mas waa laga furay macnay maxaa su'aal miya bimaana waxaan u macnay farqa u dhaxay ma haytaa waxaan u macnayna waxa waaye awkaate maxkamaddu idoo ku ixtiraamayso oo ku ixtiraamayso abukaata tahay waxaan rabnaa erabixinta qaanuuneedna inaa isticmaasho su'aalaha macquuliyada iyo maangal kale ee dadku fahmi karaan inaa weydiiso intaas wax ku dhig faray waana ma sidaa hoos hor ugal guriga markii aad gashay yaa la kulantay yaa joogay maxaad ku aragtay guriga awalan markii aan galay xaaskayga iridayga furtay xogaan way xanaaqsaneed cabitaankii siiyay way toortay cabitaankii waan barbariyay intii karankeyga way iga diiday ayadoo qeylinaysa qolkii aan galay waa jiiftay maadaama maanta dhan wareegayay walaalkii wareejinay waa daalanay anoo jiifay hurdadeyga naxsay dhowr shay igu soo toortay waxay igu tiri hooyadii xaaraan igu dhashay adoo ifurun caawo ma jiifaneed aniga intii karankeyga waa barayay gudoomiye way iga diiday waxay tiri adiga nin miyey noqonaysid ilmeygana aabba ma u noqonaysid waa inaa ifurtaa ana waxaan yiri wax walba ku sameeyay gurigaana ku soo dajiyay waxa u baahantay inta badan waa ku siiya waa ku caawiya maxaa qalad uu ka sameeyay waxay tiri ma ku qanacsani nin oday ah haystaa bishii 600 dollar siinayo ilmeheyga abuu noqonayo adiga ifur ila intii karankeyga waa bariyay gudoomiye waxay ugu anina waxaan yiri alaab aniga keensaday gurigaan aan keenay aqali jiif kamida nin ma iiga dambeynayaa iraniga ayda waxay tiri ninkan odayaan keensana asaana ku aroosa bishii intaan siinayo intii aan isku qabsanay waxay tiri inta qaadalayd gubay tiri daarabjid
أنا وحنا أمرك إن تونا نيجا دم بلاه إن أقوى يد أنت على ألبتان وابحي قدومي لامي أنا هذي شدال أصوغ تي قل يرى نسينا مش لقيا لو دتك مرتدا قبل حاس كيجا شغاله إلى بور كوكم يداو إيماجري قل كاسل لسي حجري مركا قل كيا كسب بالعبي وأقوى أيضا قل كجيف كجرتان وقتجي وحنا هيلولي قل كان ألبتان كقاضو أنت كل يهم قبى عند حانيك intaas markii hadalkeena marayo way iga soo tagtay anina qolkii aan ku sii jiray taleefankayga wixii muhiim ah ka qaadan isdhaahay hal daqiiqo ka yarba intaan wax qaadan baqayladeedan maqlub duumin oo ku soo orday qolkii gubanay ayay ku dhex jirtaan oo imaaday waa badbaadiyay intii karaankeega banaankankeen dabkiyan ka dimiyay irida horaan keenay ilmihii guriga ku laabtay ilmihii aan soo bixiyay banaanka horaa keenay kadib iridan furay dadkii dariska wada imaaday meesha aniga niyadeed waxa ku jirta gaariga inaan soo qaato haaskay qaado isbitaal geeyo maadaama gabadha qaraabadeeda ay gudoomiyey meesha ku badnaay aniga waxa maqlay hal dilo wax saas maqlay aniga nafteeda la carar gudoomi gaariga qaato waa bax ee haaskayga gudoomiyey aniga ma gubin waana jeclaa qof walba oo og maanta maanta ma labadeena elborkan ka wada shaqeynaynay qof walba oo yaqaana xumaan ugu muusa aqoon intii karaankeega waa caawi jiray gabadhaas haaskayga waligeena gacan uma qaadin waligeena hadal xun uma dhihin isqa qabsigaan muddo asbuuca socda mooyey wax dheerada ma jirin waxa laga dhawaajiyay adigana hadda aad ka dhawaajisay shiidaalka inuu shay ku jiray shayga shiidaalka uu ku jiray maxkamadda la wadaag sidoo ahaa iyo cabirkiisa maxkamad waa la wadaagayaa gurigeega waa ka soo baxay wax caaga ma wadan markan guriga ka soo baxay dukaanka tagay dariskeena ninka dukaanka waa la soo weydiin kara caaga caafiga oo halka liitar $100 la kada ka qaatay waliba biya ku jiray biyihi aan ka daadiyay kaalinta shidaalka tagay shidaal uga soo shubtay gudoomi wax caagshan la ma wadan hal la soo weydiyo ninka dukaanka ka gataa jooga waxaa la tilmaamay in xilligii aad bixisay garaashka ay dad joogeen ee gaarigaada aad ka qaadanaysay yaa joogay garaashka garaashka markaan galayay qofna ma joogin aniga waxaan bixi jiray morning hore adiga 12:44 aniga haaskayga mar walba bixi jirnay gaarigeega baawurta waa lagu soo kaysi jiray irida ala dhigi jiray markii guduhuna ku jiraa laakiin si markaan baxay salaada subax laga baxo aysan baawur kale noo xirin oo aan meesha ugu daahin wax dadana ma joogin meeshaas ugu dumiyay xafada imisa deganeed xafadaas xafadan laba bil ku dhawaad deganay laba bil aan deganay bisha hadda u dambeeyay tii dhamaanayday ahayd waxaad arkaysaa marqaatiyaal fara badan oo maxkamadda la horkeenay maragaasi waxaad ka taqaanid haday jiraan maxkamadda la wadaag maragaas kala faasiga su'aal ku saabsan dhacdada inuu ku warbixiyay weydii kadib markaas qiimeynta maxkamadda kadib markaad garaashka ka soo baxday ee aad sheegtay in aad maqashay hal dilo ee aad carartay xaqii aad gaarigeeyo un baa watay wadadaas ku cararay gacmihii aniga labada gacmood sanka labada dhagood waa ka gubtay labada gacmood wax kuma qaba karin gaarigii waa waday cabaar markaa waday waa wadi waayay gaarigii waa ka degay bajaaj raacay waa qaaday suuqa xoolahii geeday waxaan dhahay marka lacag ma haysto walaalow marka xafada suuqa xoolaha meesha laamiga looga degay guri walaashay dhagaxa ku xiran wax ma haystani walaalka ugu banaan dhahaa ahaa dhahay sidii aan uga tagay marka cid kale guriga markaad ka soo saaraysay xaaskaada cid kale oo waxyeelo ay soo gaartay oo kuu muuqday ma jiray ma jirin ilmahaas ugu sukay ilmihiin anaa soo xambaaray gudoomiye qolka daa ugu galay ayagana soo wada xambaaray waxa ka muuqdo dab labada gacanood sankaba marka sida uu kugu soo gaaray dabkan maxkamadda la wadaag adoo faahfaahinaya sida uu ugu soo gaaray anoo qolka jiifka ku jira oo aan rabo inaan gubo qayladeeda haaskayga maqlay oo ku soo orday qolkiya soo galay qolkii ayadoo ku dhaxrafanayda uu imaaday gacmihii ka qabtay dabkii waa ka damiyay kulli qof miirba ma laheenba markaas dabkii aan ka damiyay
محايد سفي عنا وقدمي بنان كهراء أسوأ بحيي دبك أنت أنكبت بعدين يوم بيجو قارموي دب أنا حاسك يكوج بعيمهن أمم نقورن وايو عنوك علاش يجو هيدي أوري يلهد أنا بربي أولادي إيش أنا أركو حمان أنت سلا يجو سمي ده أوج بنا ولقي ما أركن بو حل أي واحد دعايان عرورت مسوي جيدين مسوي جيدين عرورت واجي في وحن ربا إن أتقول ما أنت كليها بنانك على شيءها بنانك لول الله أنه حريستي عرورتها بنانك ما قرق الحديثة بنانك ما سجنجالك بنانك درسك ووددك وآدم حاسكي عرورت مركب ورا بنانك أنا المهن وسوى بحيي كدي بأنا جنجالك فوري بنانك وصوى ذا بحنا مركب أنا قوانا قد أماتي سؤالي هم التوسك